qorqor oo qalbigaad ku taalo kaama qoysan karo madaxweyne aan waligaa la kulmin ayaa maanta la kulmay qadariyay meeshiisa hooskiisa ugu qadariyay cabashadeedu intaas lix bilood aan wada iiga soo jawaabay waa ku faraxsanahay boqolkiiba boqol waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha warka uu noo soo sheegay waa ku faraxsanahay farxaddeennana caawa lama soo koobi karo waxaan ka soo hadlayaa xaafadda aan odhan karo waa midda ugu caansan soomaaliya xaafadda dabdamiska ee degmada wadajir xaafad maalmihii ugu dambeeyey aad loogu hadalhayay baraha bulshada dareenka halkan ka jira runtii waa ka duwan yahay midka saacadihii ugu dambeeyey xaafaddan laga qorayay ee ahaa colaadda cabsida waa la isweerara iyo dhibaatada dareen aan ahayn ayaa halkan ka jira dareen farxadeed ayaa ka jira hooyooyin iyo caruur ayaa halkan faraxsan oo gadaasheeda wada taagan waxay ku faraxsan yihiin qabar ama fariin soo gaartay oo ku aadan in colaaddii maalmahan la hurinayay ama la buunbuuninaya laga baaqsaday oo halkan ay sii degayaan taas oo dabcan ka timid madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka galmudug dadka halkan fariimaha maalmahan ay hawada baraha bulshada marinayeen waxay ahayd ma guurayno iyo halkan waa ku dhimanaynaa laakiin caawa fariimahaasi kuwo ka duwan ayay jeedinayaan oo ah ammaan iyo in dabcan ay ku qanacsan yihiin fariinta ka timid madaxda ugu sarraysa waddanka oo qoorqoor dabcan qayb u ka yahay hadalladooda waxaa ka mid ah bismi illahi raxmaan raxiim aad iyo aada caawa u faraxsannahay maadaama aan nahay dadkii aan nahay dadkii deganaa dabdabiska aan nahay aad lama soo koobi kara caawa farxaddeenna markii madaxweyne qoorqoor uu noo yimid maantay uu noo yimid oo uu noo sheegay dadka dabdabiska inaan la rabayn oo maanta cabdi qaybdeed uu hadlay waa ku faraxsannahay boqolkiiba boqol waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha warka uu noo soo sheegay waa ku faraxsannahay farxaddeennana caawa lama soo koobi karo maxaa laidiin sheegay waxaa naloo sheegay inaan nala rabayn maadaama aan nahay dad shacaba oo meeshaan degan oo marasa inaan nahay naloo sheegay marka waxaa la yidhi caawa ma laydin rarahayo ajar iyo xasanaad madaxweyne qoorqoor allaha ka siiyo madaxiisa allaha raajiyo waxaan ahay oday magaalo waxaan ahay oday ku nool xaafadda saybiyaano in muddo aanad ku nool weligeedna ku noolayn haddana inaan ku noolan aan jecelna waxaan u mahad celinayaa ninka la yidhahdo madaxweyne qoorqoor oo ah nin bulshada aad uga damqada uu madaxda ka yahay iyo kuusan madaxda ka ahayn ba aad uga damqada cabashadeenuna gaartay hadalkeenana kor u qaaday waxaan leenahay allah barakeeyo madaxweynaha ummadda soomaaliyeed baan u rajaynaynaa madaxweyne aana weligeed la kulmin ayaa maanta la kulmay qadariyay meeshiisa hooskiisa ugu qadariyay cabashadeedu intaas lix bilood aan wada iiga soo jawaabay caawa waxaan ku faraxsanahay anoo xalay ka walwalsanaa in laygu qaadayo shabaqle laygu qaadayo cagaf cagaf ayow caawa war farxad leh oo aan ku seexdo oo ku gamco oo ii soo dhiibay wuxuu yidhi si nabada si nabada si nabada u seexo waxaan rajaynaa madaxweynaha qoorqoor inuu xasan sheekh maxamuud ku daydo oo hortiisa la istaajiyo ii daqnado sida oo maxamed qoorqoor iga daqnaday madaxweyne cabashadeena wax badan waa maqlaysay wax ka qabtana waa weynay maanta adaan cabasho kuna ilaahay ka sokow waxaan doonaynaa inaad wax ka qabatid wuxuu noogu jawaabay cabashadaas haddii dadkii iga horreeyo iga waaweynaa ay wax ka qaba waayeen waxaan rajaynaa inaad gadacad u seexan doontiin warkiisana waa ku qanacna waana ku faraxnay ilaah ajir iyo xasanaadha ka siiyo asagana allaha la garab galo intuu nagu maqanna gugax gadaal u jaba allaha ka dhigo waxaana leeyahay madaxweyne qoorqoor qoorqoor oo qalbigaad ku taalo kaama quusan karo carankii reer galmudug baa taho kaama quusan karo war ciiddu kuu hiiliso kuu adeeg carshigu carada intay joogta rabbi kuu caleemasaa oo caadil baan kuu baryay caafimaad ku waar xaafadda dabdamiska waxa ay ka tirsan tahay degmada wadajir gaar ahaan waxa ay u dhowdahay daarta saybiyaano waxaana ku nool kumanaan qoys oo iskugu jira caruur haween hooyooyin iyo dad danyar ah oo markaas fariimaha maalmahan soo gaaraya iyagu aan xamili karin meel ay u guuraan aan lahayn dabcan marka dadka shacabka dareenkooda la tixgeliyo waxaa ka dhalanaysa farxadda halkan caawa aan ku arkay laftigayga oo dareenkayga aad u bedeshay maxamuud soo faysane shabeelle TV xaafadda dabdamiska. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah
oo xawaarigiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.